xaal iyo boolashiis baan ka siinayaa bara saabka gobolka Togdheer aniga oo ka wakiila bulshada boqol iyo barwaaqo aad baan uga raalligelin uga siinaynaa xaalmaran uga siinaynaa ilaa iyo wakaaladda biyaha. Gudoomiyaha xaafadda boqol iyo barwaaqo iyo qaar ka mid ah maamulka xaafaddaasi ayaa raaligelin ka bixiyey eeda dhowaan uga yimid qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqi iyo sidoo kale wakaaladda biyaha ee magaalada Burco sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadda boqol iyo barwaaqo ayaa codsaday in maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo sidoo kale cid kastoo ay khusayso inay wax ka qabtaan xaafaddaasi oo aan lahayn baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, rug boolis, goobo qashin. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan ay sheegeen inaanay qotol daruurigooda si rasmi ah u helin. Waxaanay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wasaaradaha ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Togdheer inay arrinkoodaasi hoos u eegaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodiisan. Sa haddaan ahay gudoomiyihii boqol iyo barwaaq, waxaan ka raalli gelinayaa bara saabka gobolka Togdheer hadallada qalafka ah ee kaga yimi xaafaddan gudoomiyaha u ahay boqol iyo barwaaqo. Arrinta caynka u dhacday xaal iyo boolashiis baan ka siinayaa bara saabka gobolka Togdheer aniga oo ka wakiila bulshada boqol iyo barwaaqo. Barasaabka gobolka Togdheer waxaa ninka qura ee 10 barasaab baa soo maray intii ay jirtay Soomaaliland gobolka Togdheer. Waxaan oran karaa waa barasaabka qura ee bulshadiisa tuulo iyo degmo iyo qoys iyo xaafad iyo qof qof ula socda dareenkooda. Waa barasaabka qura ee ugu da'da yar leh, ugu aqoonta badan leh, ee jecel in gobolkiisa nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisa oo dhan inay kor kacaan. Gudoomiye, wixii xaafadda qalad ah ee kaaga yimi marka hore waa xaal iyo boolashiis. Marka labaad waxaan kaa codsanaynaa inaad meel kasta oo baahideeda wax ka dabooli karta aad gacanta loo geliso, taasina waa cod. Maayir halkan waxaa na dejiyey oo dhulka na siiyey maayirkii hore, maayir Maxamed Muraad, ilaahay khayr ha siiyo dhulkuu na siiyey. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo dhisto oo aad noo soo dhulkaa uu maayirkii hore na siiyey. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo dhisto. Nin aqoonyahana maatay, nin horumarka gobolka Togdheer wax badan oo la taaban karo intii iminkaaad xilka haysatay ka qabtay baa tahay. Hay-adaha gobolka Togdheer ka howlgala iyo cid kasta oo wax bixinaysana fartaad noogu soo fiiqdo. Wakaaladda biyaha iyo madaxda ka hooseysa oo xaafadan boqol iyo barwaaqo ama gebi ahaanba gobolka Togdheer biyaheeda si dhow iyo si dheerba inay u gaadhaan bulshadiisa, ay u gaadhaan uga howlgala isagana halkaas. Waxaan adeeg waxaan mahadnaq baan u marinaynaa. Waxaanu nahay dad la soo raray, dowladii keentay, sharci leh, dad jeexyeyska ootay ma nihin, dad halkaa la keenay baanu nahay. Halkaasuu Ilaahay nagu ogyahay, Ilaahayna noogu talagalay, dowladda iyadiina na keentay. Waxaanu doonaynaa in nalaga warhayo wixii aanu u baahannahay ee naga dhiman halkaa ina ma dhisan noqoto ama wax kale wax taraba ha noqoto. Hadday tahay iskuul, hadday tahay baahiyaad kale, hadday tahay hooy la galo. Hadlaya afka boqol iyo barwaaqo oo aanaan khaladaadka dhacay aanaan khaliyatani toonaanaan ku ogeyn oo aanaan isku ogeyn oonaan ka wada tashan. Khaladaad baa halkaa ka dhacay. Khaladaadka wuxuu u badnaa barasaabka gobolka Togdheer. Barasaabku waa xafiiska keliya ee ninka aan 10 jeer anigoo ah haweenka xaafadda aan 10 jeer albaabkiis aan ugu galay ee ilaa ii jawaabay waxaan weydiiyey iga jawaabay ee arjigan u dhiibaba iga qabtay iga qabilay ina yiraahda ina ballanqaaday igu yiraahda insha allah wixii soo kordha waan ka warhayn waan ka warhayn doonaa aan nagu odhan hadal xun, aan riix riix nagu odhan waxba nagu odhanin maxayeytay oo aan askarina riixin cidkina riixin laakiin uuna na su-aalay wixii aanu ka hadlaynay aanaanu uga jawaabnay. Aad baan uga raalligelin uga siinaynaa xaalmaran uga siinaynaa ilaa iyo wakaaladda biyaha aad iyo aad baan maxalmarintaan ugugu celinayna. Maxayeytay manaanaan isku ogeyn haddaanu nahay maamulka xaafadda arrinkaasu khalad buu ahaa. Khalad ubadki waa naga dayacan yahay. Iskuul ma hayno, caafimaad ma hayno, waxa kale oo jira reer miyi nala degan oo magaalada gudaheeda degan. Waxaa jira qaar nagu xeeran oo aanan iminka 1 iyo 2 odhan karayn inta halkaa nin fadhida ay ka yimaadeen ayga intaa 1 iyo 2 tool odhan kari maayo waa kuwa halkaa ka muuqda. Marka waxa weeyaan maxayeytay mid waliba dameer yar buu ku xaabaystaa halkaasu biyaha yar ka cabaa. Biyaha inta badan waa isaga tumur waxaan ku yidhi biyuhu waana noo jaban yihiin oo biyaha wakaaladdu waa noo jabisay oo sida dadka kale kuma aha. Way nagu khaliil, way naga go'aan laakiin
بويد بان يسكت البنا ولا وانا الله هين كيد حتى نوسي حولها يريرين وعبان يجونا أي وقت عن صدان أيان بويد البنا مرك أي نجاري ويان أي وحيت النجليسو لكن بيا وانه سنة وح بيا هلا قعبان كلام ما ترتو ذي ده عنا وح نقعد صنا هنا هنا يوح حلالي وحي خير هذا نلسو سعديسو هاي ما هينا طبايلها بعدك لحنتا أنت وقولنا كله وحنا ماتي ما تعلم نايم العمد ما هيصنو إسكول كوه نوتشرا مستافة على ده تمان كيلومترا عروت تكبر أنا قاعد قاركود تكتس ولا شبتا الآن كايم كواحد اللي جدور لي هذا مي الآن كوا مغين عيالكي هذي دون تو شذا كي قصني سا هذي دون تو ويشبا يسا وحنا وعو بديرير نحشر شنشر إلى يتمان شر أنتي كلا وين نقطة تي وح تريبي وحساقدي وحسكبتكي أنت بويلي وح باهي كك حسي مركا قدوميها قبل كتقدر وحن قعد صننا سن حليش يسر في كل هانتاي إنه نرى الصعود حالا ضيادا رأي قرين تا وبحية أنا قلنا مثل ماذا بارو بحية أنا إذ الله ريال عديدة كعد كودو قاري أما لقاش يا جاي أما محي تويدل فرقلي يبا حاليا بارو شيء بارو سن نساء قدومي وش يا جاي مركا وحن لنا أنا وحن كهلا يا باهدا حافظة باهدا حافظة وحوي عد كصاي قصيصة نوش يا جينا أنا قم دائما مقعد ستة كيلومتر وشرنو وحوي باهدي أساسي جاهدي بلا أنا كنا ولاني أنا قبيان هينا بيان هينا بيها واحد الشيء إذا بيا الآن ترتو بيا الآن كذا جمة ترتو لكن بيه هو يري عبش هو ترتاه عبش هذا نين هالكذا اللي جابه في عن وهالكذا اللي جت شوابه بيا الآن بيا يران هو ترتاه لكن بيا الآن ما ترتو وقتية واحد ترتاه بيه هو أينا جو عن مرنا أي نص ودع عن هذا نص ودع عن مروي يران يان مروي بدن يان مربو عن نوع مركع عبش هاد ترتاه لكن بيا الآن ما ترتو إن باهي ذا كلام كهلا يا وحوي أنا جو هدي أنا أساسي بلا أنا كنا ولا نشري أنا كهنا بيها وحوي أنا جو سكول ما هينا أو صليق ما هينا قاب أبني قاب عفمات ما هينا وحلال وح باهي هو كله هو نادا بولن أو أم بيها هين ما شرتو تانا وحنا نشعل لا يصير هذا لو أجاد أو عدي أي قصة صعبة أي لص عطاء أو لو تحكيليو تدريمي يبان لسه دقي تد كان لدقي وادد تاني كان تي ماشى بيها صي صا يا حيستان marka ay biyo yaraadaan booyada loo dalbada booyado ayaa loo dalbada walaw aanan lahayn meelahi kaydka ee biya lagu dhigaayay aanan haysanin hadana booyada la dalbada reemigu way nala cabaan way nala dagay waa dad abaar wado waa dad baahi wado abaar ba ka daashay ku soo noqnoqotay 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 marka waxa way reemigaasina culayskooda la saaran iyagana in laga warhayo oo nalagu ogaado inayna dul dagay yihiin baahina noo keentay biya la'aan iyo baad la'aan ba marka taana in lala socdo waanu doonina oo gobolka Togdheer haduu barasaab yahay haduu ma yar yahay iyo dad badan tahay iyo haday tahay maxay haytay goobaha amniga oo dhan lala socdo dadka reemiga